بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا معنا ونحن غياري مربع جوكتان حلقان وبرتان كله إنها يوتيوب كي نحرك وراركا وضع بدا برامش كان أنا ذكو قسو قد بدون نأت كودا ودون تانا وحا كمد النقونا يد ولد مدحوين فرماجو إيا إثوبيا وحا يكودا هدلا يان إسكاشي قدنك سحافة حل مدحليات كمدحوين فرماجو وقبابس السيهي أما أوسي لمانا يو shacabkii ugu badnaa ayaa waxay ka barakacayaan deegaanka Eelbaraf xaaladoodana waa laga deerinaya maxaa ka dhacay filaa Soomaali oo aad noogeyn xog arinka la xirto ayaa daawan doontaan islaaw markii saddexaad ayaa loo doortay xil dhiban hadaba taasi maxay ka dhigan tahay qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa qiyaari balse hadii aad nagu cusub tahay waxaan ka dalbanayaa in aad nagu soo diirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu u soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe noosar muuqaalkan sii sheer garee oo saaxiibada la wadaag qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida like-tu waa muhiim ahilmaamin furcaanada dambeynta si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixino xasaasi ah kuwaas oo la jaanqaadaya dunida inteeda kale. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Senator Ismaan Obokar Dube ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay wasiirka warfaafinta dawladda federaalka Itoobiya Lekese Tulu waxayna ka wada hadleen in markaasii iskaashi dhanka saxaafadda ay sameeyaan labadan dal. Wasiirka warfaafinta Itoobiya Lekese Tulu ayaa qiray in Soomaalida xilligan ay aad ugu horeeyaan warbaahinta cusub ee social media iyadoo Itoobiya aad ugu xoogan tahay warbaahinta soo jireenka ah ee markaasi ministrimka loo yaqaano. Labada wasiir ayaa inta kulankooda uu socday isla soo hadal qaaday dhibaatada iyo fidnada wararka been abuurka fake newska ku hayaan amniga iyo dowladnimada sidii laysaga kaasho lahaana waa laga wada hadlay. Labada wasiir ayaa la sheegay inay isla garteen in Soomaaliya iyo Itoobiya mustaqbalka dhow wada yeeshaan ama ay galaan heshiis ku saabsan arrinkan. Kulanka waxaa ku weheliyey safiirka Ethiopia Ambassador General Abdullahi Ahmed Jaamac Al-Kajir iyo xogeyaha kubad ee safaaradda Abdullahi Cabdirasaaq. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid sidoo kale looga hadlay ajendayaal dhowr ah oo la xiriiray sidii markaasi loo bedeli lahaa wacyiga iyo aragtida ay qabaan dadka Soomaalida iyo kuwa Ethiopiyaanka ah, taas oo loo kala waramay isla markaana loo sheego inay dhex taalo cadowtinimo soo jireen ah oo in muddo ah markaasi dul hoganaysay tan iyo markii la dagaalamay sanadihii 1964 iyo 1977 markaas oo labadan dowladood u dhexmaray dagaal xoogan oo ilaa iyo haatan taariikhiisa dadka Soomaalida loo wariyo iyo kuwa Itoobiyaanka ahba. Dhanka kale, xaalad daran oo dhinaca bini'aadamnimada ah ayaa la soo daristay kumanaan qoys oo ka barakacay deegaanka Eelbaraf ee Hirshabeelle halka ay ku dagaalameen ciidamada howlgalka midowga Afrika ATMIS iyo Al-Shabaab. Dadkan ayaa intii uu socday dagaalka guryahooda isaga caaray kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ee ciidanka Burundi ee howlgalka ATMIS ku lahaayeen deegaanka Eelbaraf ee Shabeelle Dhexe. Gudoomiyaha deegaanka Eelbaraf ee gobolka Shabeelle Dhexe Cabdullaahi Xaaji Maxamed ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay weli ku laaban deegaanka, taas oo ay ka dhalatay xaalad cakiraan ah isla markaana dadku ay muujinayaan baqdin xoogan. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in dagaalkii ka dhacay deegaanka Eelbaraf ay ku dhinteen 4 ruux oo shacab ah, mid dumar ay tahay, isla markaana ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 15 ruux oo kale, kuwa oo guryahooda ugu tageen rasaasta hawawga ah ee la isweydaarsaday. Waxa ugu dambeyn uu sheegay in dadkii ka barakacay deegaanka Eelbaraf ay ku sugan yihiin degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar iyo deegaanka hoostaga, isaga oo dalbaday in gurmad degdeg ah loo sameeyo. Inkastoo xaalada deegaanka Eelbaraf ay tahay mid degan, ayaa haddana waxa dadka ku nool ay weli dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan marka dushooda lagu dagaalamo, maadaama deegaankan uu yahay mid istaraatiiji ah oo markaasi ay dhici karto in ay dagaal ku soo rogaal celiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa midowga Afrika AMISOM ee laga saaray ee haatan loo bedelay ATMIS. Waana arrinta ugu weyn ee baqdinta xoogan ku beeraysa dadka shacabka ah ee halkaa ku nool,
iyaga oo ka baqanaya mar kale in dushooda lagu dagaalamo isla markaana ay soo gaaraan qasaaro leh dhimashiin dhaawac maadaama rasaas habowahi ay guryahooda ugu tegi karayso. Dhanka kale haddii aynu eegno maxaadna ogeyn oo ka dhacay fila Soomaaliya, maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sida darle u bilaabay inuu sameeyo kulamo isugu jira fogaan arag iyo kuwa koox xamar la joogtahay ay shirar kale qayb gashay. Shirka waxaa xaadir iyo fogaan aragba uga qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, Bashiir Axmed Salaad, Faarax Macalin Dawaare Kenyan, Cabdiwahaab Cabdisamad oo horey isugu afduubay kana madax banaan macadka hees, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdiraxmaan Dheer iyo Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Kulanka waxaa gadaal markii dambe kaga soo biiray Xasan Cali Qeyre oo loo yeeray arrimaha la iskula soo qaaday ayaa xooggoodu waxa uu ahaa sida ay u suurageli karto in farmaajo la soo celiyo haddii la waayana cid kale la dhisanayo. Dood dheer oo lagu kala aragti duwanaaday waxay ahayd in farmaajo uu soo noqon karo iyo inuusan soo noqon karin, waxaana loo batay in farmaajo ay adag tahay inuu soo noqdo inta uu jiro guddoonka cusub ee baarlamaanku ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Sheikh Aadan Mudoobe. Weliba waxaa aada loo sheegay in Sheikh Aadan Mudoobe ay tahay in meesha laga saaro fursad ugu horeysa ee la helaa sidii Jawaare lagu bedelayna markaasi meesha looga saaro oo Xasan Cabdinuur loogu bedelo. Si taasi loo helo, loo baahan yahay in doorashada madaxtinimada la daahiyo oo la abuuro caqabad kasta oo keeni karta in ay daado. Dhibaatadana ay tahay haddii uu Aadan Mudoobe dedejiyo doorashada inaan wax badan laga qaban karin balse la dadaalo, in haddii farmaajo laga quusta lagu bedesho Xasan Cali Qeyre laguna heshiiyo inuu fulinayo qodobo kala duwan oo ah inuu Xasan Cabdinuur Xasan Eelay uu keeno guddoomiyaha iyo in lagala tashto cidda uu ra-iisul wasaaraha u magacaabayo, sidoo kale inuu xogeeyaha golaha shacbiga la geeyo ruux la isku hanlayn karo oo buux laga qaado lana helo ruux halkaasi ka qaban kara shaqooyinka laga rabo. Waxaa isagana ballan loo qaaday in haddii uu noqdo farmaajo madaxweyne Cali Maxamed Geedi laga dhigo ra-iisul wasaaraha soo socda, walow ragga qaar ay ka biyadiideen iyagoo xusay wixii uu Cabdullaahi Yuusuf ku sameeyey, hase yeeshee farmaajo ayaa ballan qaaday in Cali uu yahay qof uu ku kalsoon yahay islamarkaana dagaalyahan ah kaas oo weliba u diyaar ah in wax walba laga qabto qadiyadda markaasi la xiriirta farmaajo soo bixitaankiisa. In Qeyre uu yahay qof garaystay inuusan ka maarmin farmaajo iyo kooxdiisa oo ay ku socdaan weeraro kaga imaanaya mucaaradka, filadanu ay ka joojiso dacaayadda uuna rabo inuu iska dhigo dhibane halkaa uu dhagar qaba ka yahay, inuu diyaar u yahay in Xasan Cali Qeyre golaha shacbiga u dhiibo Sheikh Aadan Mudoobena uu ka saaro, in uu wada tirtiro dhammaan dacwadaha wada furan ee ku wajahan farmaajo iyo Fahad, in uusan ka hadlin doorasho qof iyo cod ah ilaa laga hubsado inay kooxda farmaajo ay kusoo baxayaan wadada markaasi aan laga leexin karin, in arrimaha shidaalka ugu dambeyn loo gacan geliyo Maxamed Xaashi Carabe iyo Wasiir Shiiqaalo laakiin loo ogol yahay inuu kasoo dirso Ismaaciil Gooni iyo Gaambe. Qeyre ayaa isna ballan qaaday inuu fulin doono dhammaan qodobadan haddii isaga lagala shaqeeyo oo xitaa haddii uu xukun maxkamadeed yimaado uu cafin doono cid kasta oo ku lug leh arrinkan ama markaasi qayb ka qaadatay. Shirka waxaa kaloo lagu heshiiyey in la bilaabo dacaayado xoog leh oo ku wajahan mucaaradka gaar ahaan cidda loo arko inay hor joogsan karto arrimahan, iyadoo Fahad iyo Qeyre ay ballan qaadeen lacagaha ku baxaya hawshan oo degdeg loogu baahan yahay in la gudagalo. Arrintanna waxaa loo xil saaray rag markaasi uu ku jiro Cabdinuur. Ugu dambeynna guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shahaada waxa ay siiyeen xildhibaanimo Maxamed Abuukar Islaw Ducaale oo markii saddexaad ku guuleysanaya kursigan. Kursiga 441 ayaa habeenna ka hor doorashadiisu waxay ka dhacday magaalada Johor, waxaana ku tartamay Maxamed Abuukar Islaw Cabdullaahi Nuur Maxamed. Xildhibaan Maxamed Abuukar Ducaale ayaa mar kale kusoo baxay doorashada kursiga 441 oo hore ugu fadhiyey. Waa markii saddexaad ee kursigan loo dooranayo. Arrinta sida aadka ah loo hadalhaya ayaa waxa ay tahay in wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahna gacanta midig ee markaasi Xasan Cali Qeyre shahaado xildhibaanimo loogu geeyey gurigiisa isla markaan lagu guddoonsiiyey oo guddigii ay noqdeen kuwa markaasi iyagu hadba shaqsiga ay danta ka leeyihiin gacmaha u horsanayo. Arrintan si aada ayaa baraha bulshada loogu falanqaynayaa
waxaan laga dhigay dacaayad dul hoganaysa guddiga doorashooyinka. daawada barnaamijkan waxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir nabaadiino.